bismillah waqtigeena haya si gudoon u salaamaya madaxda sharafta leh ee ku sugan madasha. Marka xiga barnaamijkani caawa koowaad ahaan waxaan ugu magac darnay habeenkii masraxa iyo maaliyadda suugaanta kala duwan aan caawa ugu talagalnay barnaamijkani qaybaheeda inta u badan waxaa sameeyey wasiirka maaliyadda oo run ahaantii aad iyo aad aan ugu mahad celinayno sida wanaagsan uu garabka noogu yahay. Haddeer waxaan ku bilaabi doonaa mid ka mid ah heesaha wasiirka salawaad awlad waaberi.
waa hagaag kooxda gobollada waa beri iyo heestoodii ku saabsanayd ama ka hadlaysay dhallinyaradu inay ka madax bannaanaadaan colaadaha iyo wixii la mid a heestaasoo uu miraheeda leeyahay ama sameeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda doctor cabdiraxmaan ducaale bayle oo runtii isaga laftirkiisu ka mid a bahda hal abuurka iyo suugaaleyda. Aad bay u mahadsan yihiin kooxda waa beri. waxaan haddana u yeerayaa kooxda gobollada deegaan oo iyaga laftarkoodu inoo soo bandhigi doona heesihii ama sugaantii ay caawa inoogu talagaleen oo ku salaysan madashan aynu ku sugannahay ama mawduucaynu halka kaga hadlayno. Waxaan u yeerayaa kooxda deegaan, soo dhowaada. Waxaan galabsaday dad
sheekeeyo.